waxaan aad iyo aad uga welwelsanahay nolosha shacabka guud ahaan. Maxaan ku dhadaa dadku ay maanta cidhiidhi ku jiraan, de wada arkaysaa adduunyadu way isku wada xidhan tahay. Shidaalkii maanta halku marayo, shirkadihii korontada oo maanta maxaan ku dhadaa ka welwelsan inay baktiyaan 11 habeennimo ilaa 4 habeennimo waa saacado badan weeyaan. Inima soo marin gobolka kumana qeylqeyliyo sababtoo quustay. Waxayna ku quusteen saamigii halku maray xukuumaddii Siiraanyo ka garaabaysay ee gobolkani tagayay halku marayna waan ognahay ee xukuumaddana ay marisay. Oo adi arkayo ugaasiba qorgi lagala hortagay saamigii dadkii waxa laga dhigay antay waa laga dhigay ka hadlay oo ki jeelasha lagu guray darkiis. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Awdal Mudane Roble Muuse Xuushu maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka CBA ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay xaaladda dhinaca sixir bararka, waxaana uu ka deeriyey xaaladda ay waqtigan ay ku jiraan danyarta ku nool Soomaalila, waxaana uu dhinaca kale xukuumadda madaxweyne Biixi uu ku eedeeyey. Maanta waa inu la soconaa dalkeennu nolol ahaan halka uu marayo, maciishadii halkay marayso, noloshu maanta halkay marayso. Waa in xogogaal bay noo nahay maanta maalin ay nooga cabsi badan nahay shacabkeennu uga cabsi badan yahay. Waxaan aad iyo aad uga welwelsanahay nolosha shacabka guud ahaan. Waxaa jirta dadka qaybihiisa inta u badan bulshadu inay nolosheedii maanta cabsi leedahay. In maxaan ku dhadaa dadku ay maanta cidhiidhi ku jiraan, de wada arkaysaa adduunyadu way isku wada xidhan tahay. Shidaalkii maanta halku marayo, shirkadihii korontada oo maanta maxaan ku dhadaa ka welwelsan inay baktiyaan 11 habeennimo ilaa 4 habeennimo waa saacado badan weeyaan. Inima soo marin maynu arag weli. Waxaanu arkaynaa xukuumaddeennii ka shaqayn lahayd danta shacabka, ka welweli lahayd, ka shaqayn lahayd maxaan ku dhadaa siday u noolaan lahaayeen in aynan u soo jeedin ay danaheeda ka shaqaynayso ay danta shacabka ka shaqaynayn. Run ahaantii waxaa daliil arrintaa waa shirkadii korontada markay inay jiritaankooda ay u cabsadeen, markay jiritaankooda u cabsadeen inay dhahdeen saacadahaasaa baktinayna, waa in la maareeyo. Waxaa lagu maarayn karaa wadooyin badan baa lagu maarayn karaa nolosha shacabka. Xukuumaddu waxay markasta tiraahdaa 10% baan ka daynay quudada daruuriga, cuntooyinka quudada daruuriga 10%. Waxa la wax maanta ka tarayay ma jirta, waxay quudada daruuriga gabi ahaantiiba waxa la cunaya in cashuurta dhammaantii laga dhaafo. Waxyaabaha kale oo dhan la saaro maxaan ku dhaa cashuuraadka iyo necessary-ga aan ahayn. Ma arkayno xukuumaddu soo jeeda shacabkii ugu baaqaya Soomaaliland in ganacsatadu aan u soo jeedinayaa inay ilaahooda taga cabsadaan ay quutal daruuriga ciidan la cid ku kormeerayso la socota ma jireen, iyagoo in lafooda kormeeraan oo ay waxyaabaha bariiska iyo baastada iyo saliidda iyo burka raashinka dadku ku nool yihiin danyartu in ay ka jabiyaan bakhaaradu oo ay aad iyo aad dadka ugu naxis, maadaama ayna jirin cid la xisaabtamaysa ayna jirin. Waan arkaynaa taasaasan leh saasan soo jeedin lahaa, ku talin lahaa dadweynaha. Waxaan leeyahay horumar iska daa, horumarka laga sheekeynayo khaasatan gobolka Awdal horumarkiisa deeshantaas inay xukuumadda kulmay jirtay gabagabadii bariijka cumadeed baynu ka haynaa. Wadooyinkii cashuurta ugu badan gaadiidka waaweyn ee maxaan ku dhadaa xamuulka soo qaadaya deeshan hawayn baa u dhaxan Hargeysa iyo Saylac, sababta ugu dhacayna waa wada xumo. Haddii wax kale xukuumadda hay'adda wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidku ay wadada Calaxeere Dalcada iyo Dalcada Dhoobo iyo wadada Xariirad oo in yaroo gaaban hadday gaadiidkeeda ku hagaajin lahayd oo ay cashuurta badan ganacsatada bixiya alaabtooda waxay ku qoydaa kastamka Siilac ku qoydaa. Taa wadooyinka cid la cid ka warsa gaadhigu maalin kasta shan gaadhi baa rumato maalin kasta labada dalcadood ee cidhiidhiga ku maraya. Nimanka toba kale dhaadeen maxaa ku dhadaa gaadiidkii qaar la siiyay cagafii soo iibsadeen oo ku baneeyeen la daalaa. Dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ee gobolka Awdal hadalkiisa waa uu si weyn waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay dayacday gobolka Awdal, taas beddelkeedana wuxuu naqdiyey isku shaandhayn madaxweyne Biixi uu ku sameeyey xukuumaddiisa. Gobolka Awdal xukuumaddani way dayacday, waxayba haysataa intii daahir Real 8 sano ee uu joogay inuu gobolkan horumarka ugu badnaa gaadhay, way haysataa
حكومه كلميه او وخي دي فاكهديستا اسكا دا هورمر لا شيكهيه دوبا نسودين هورتا هاد القاد كيدي وان كامسن حكومه دايم في جوجت قبلكو كمان قيل قيو سببته او قوست وحنا كو قوستين سامي هلكو مري حكومه دي سيرانيو كغرابايسي ا غوبلكاني تغي هلكو مري وان اوغناي ا حكومه درا اي مريساي هو دي اركيه او غاسبا قول لغله هورتغي سامي دادكي وخا لا غدغي انتي وا لا غدغي كادلي او كي جلش لو غوري دركيس ee horta gobolka hadalkeeda baa u daayo wixii oo Soomaaliyeena xaq ugu lahaa wasiir yar oo la isku beddelo oo meel laga beddelay macnaheedu ay sameynayaan gobolka u soo wadaanay waa nin ka beddelo nin ku beddel nin ka qaado nin ku beddel macnaheedu ay sameynayso gobolka u sameynaysa